Wasaaradda Hawlaha Guud iyo Guriyeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan soo noolaynta kaabayaasha dhaqaale ee dalka waxa ay u qabatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha Hawlaha Guud ee dowlad goboleedyada dalka, sida uu ku waramayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Ujeeddada tababarkan labada maalin ayaa waxa ay tahay sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha sare loogu qaadi karo soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa soo qaban qaabisay wasaaradda Hawlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada Hawlaha Guud ee dowlad goboleedyada dalka. Inta tababarkan uu socdo, waxyaabaha lagu lafaguri doono waxaa ka mid ah soo noolaynta ilaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida dhismaha wadooyinka, garoomada iyo dekedaha. Qaar ka mid ah wasiirada Hawlaha Guud ee dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in muhiimad weyn ay tahay soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha oo tallaabo wanaagsan ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka waddanka. Dad maartay sidan wakay muuqata niman dhalinyarada oo ma garanaysa aad ugu baraarugsan wacyiga ayaad u muuqataan, ma rabno wax iska maartay wixii Soomaaliya ku wareertay mentality wax kala jeedasho ma rabno, laakiin waxaan rabnaa in reality uu shaqeeyo oo dadku waaqici noqdaan. Halkan ma jirto inta wax maartay in iska qolo qayb dhoodhoobto, hadhow misna wixii ay shaqeyn waayaan ama qolo meel la fariisato. Waxaan rabaa mawduucan iyo hawshan saakeenna horta Allah, haddii maaragtay aan aad u fiirfiirino waxa nooga soo baxo inaan maaragtay discuss fiican ka samayno, haddii ay tahay wax horumar dalka u leh runtii inaan hakinin oo aan socodsiino. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan la shaqayn doono hay-adahoo dhan, si joogtana wasaaradda Hawlaha Guud inaan la shaqayn doono. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirka Hawlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladdu ay ka go'an tahay soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo horumarka dalka kaalin weyn ka qaadanayso. Ujeeddada shirkan mar labaad haddaan ku celiyo waa inaan dardar gelino barnaamijka dib u dhiska dalka. Wasaaradda Hawlaha Guud waxay lead ka tahay infrastructure-ka dalka. Waxaan dhowaan muxuu ahaa maamulada qaarkood waxaan filayaa sida Puntland iyo Somaliland-ba ay haystaan, ay u dhisan yihiin Highway Authority-ga, laakiin ay jiraan meelo kale ama sida Jubbaland, South West, Hirshabeelle iyo Galmudug aysan lahayn. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan si degdeg ah iyo weliba tan federaalka si degdeg ah u soo noolayno muxuu ahaa infrastructure-kii ama muxuu ahaa Highway Authority-gii. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Televishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.